taariikhdan daawada ah oo ugu talagalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in lagu dabeeyo dadku soo riitay cudurka shilimbiyoodka ayaa maanta saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo dhaqaatiirta gobolka. Xafladda lagu wareejinayay daawada maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Sargaal ka tirsan ciidanka Jabuuti ayaa ku wareejiyay maamulka gobolka Hiiraan deeqdan daawada ah. Daawadani haddii ka tilmaamo waxaan ku dhahay saakan soo gaarsiinay halkan gobolka Hiiraan, tii ugu horreysa ma aha laga soo dhawaajiyo, ta u dambeysana insha allahu noqon mayso. Haddii aan nahay reer Jabuuti annaku weliba ciidankii matalayna annaku Jabuuti, waxaan halkan aan u joognay inaan hubkayga usoo qaadanay Jabuuti oga nimadna halka u nimadna waa Soomaali waay. Soomaali waayna haddii jeer inaan is ag taagno maxaa yeelay waa abaal waxaan gudayno ay hore noogu gashay Soomaaliya. Markaas dawadana tii ugu dambeysay noqon mayso insha allahu tacaala. Siday waxay ka kooban tahayna waan soo sheegnay, hadba marxaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya mise gaar ahaan gobolkani shubanbiyood ayaa ka dilacay. Marka sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Inji ayaa ugu mahad celiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda Jabuuti sida wanaagsan ay mar waliba u garab istaagan yihiin shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Aad aan ugu mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba ka dinqada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ahaanena dadka reer Hiiraan ee mar walba dhibaatooyinka la soo dirso aad ugu dinqado. Madaxda kale ee reer Jabuuti safaaradda oran Cismaan Xureel Habane, dadka reer Jabuuti ee shacabka ah, madaxda reer Jabuuti shacabkooga dhammaantoodba runtii waxay aad ugu dinqadaan ee aad u xanuujiso dadka walaalahooda ee xanuunsan ee dhibaataysan. Hadday baahdaan caloosh ka taabto baahantii yiraahdo, hadday xanuunsadaana madaxa ka taabto daawo u keeno, hadday dhib kale ay ula soo dirso ashraab iyo cadow u soo duulanay la garab taagan heel military. Sidoo kale Dr. Xasan Cumar Siyaad oo kamid ah dhaqaatiirta gobolka ayaa isna u mahad celiyay dowladda Jabuuti. Isay ka timaado meel ka baxsan Hiiraan, dowladda Jabuutina ay aad isu xilqaantay, waanagu mahad celinaynaa. Waxay la dhiban yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool reer Hiiraan dhibaatooyin fara badan, ay ka mid tahay dhibaatada caafimaadka, ay ka mid tahay biyo yari, ay ka mid tahay abaaraha ku dhuftay gobolka iyo baahi. Waxaan munaasabadan ugu faa'iidaysanayaa saaka guddoomiyaha maxaasiyad wuxuu noo sheegay in dad aad u dhibaataysan ee biyo ay cabaan la ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimka ah ee gaar ahaan Soomaalida ah ee gaar ahaan reer Hiiraan inay ka dimqadaan arrintaa, in loo istaago, la isgacmo qabsado, ummaddana la gargaaro. Yuusuf Cabdi, Aadan Star TV, Beledweyne.